خليف سليمان عبد الله مدة سدد بلادلتي في حنون هليلي أي دخاتير تمجال ذا برع وح عيش جن إن أن ذلك جذه يسوى حبل جاي قبل كرين سيدنا حقيقي مر أنو كبر نهوي ووقت جاكو سجن عين السجع يحاس كيس يشن عهرا ودلي خليف أي نجا ورم حالة نلولد إسوف صرتي إسقاط مدة إسلام كعصدة إن أي كص عويان حالة عافي مد يدروف تنلولد إلا صدرستي وحقت إلى هاي كانوا السلام الله ونغير الحمد لله رب العالمين مركا وان حنوصي حنوصني يا سداد بلود بان حنوصني يي المركي هو نمبر بالي جهلي المركي مركي أنا لاست صبر ولا كلا صلا استي لح بلود صلا عي عناها اللي جهلي مركا برع أنا إمي دكتور كبرعو مركا واحد قاتير تي بالي أتباع لي قصو قلي وحلو دكتور تود درين دبده marka jawaabtii baas ii timi muddo hadheer bil ka dib ah marka waxay yiraahdeen kansal baa ku haya marka waxa laala waxaan hayo waxay yiraahdeen hindiya ayaa xanuunka lagu daweyn kara wax laala waxaan hayo hanti oo aan haystaan ku qaban karaan ma jiro waxaan joogaa burco marka lix shan ciyaal iyo hooyadoodna way dil joogaan lihwaa ciyaalkoo mid baa dhaqtarkan barco ku dhimaatay shan baa hadda nool iyo hooyadood marka waxaan ka codsanayaa wixii muslimiina dalka gudihiisa iyo dibaddaba inay iga soo caawiyaan xanuunka ilaahay keenay alxamdulilah rabbi alcaalamiin wixii iga soo caawiyana ilaahay wax khayr qaba siiyo aakhirana cadaabkiisa ilaahay ka hayo lambarkayguna waa 3 2 4 2 0 8 7 3 2 4 2 0 8 7 marka waxa magacana Qaliif Saleeman Cabdulle ayaa la yiraahdaa Qaliif Saleeman Cabdulle Barre ayaa la yiraahdaa lambarkuna waa 3 2 4 2 0 8 7 3 2 4 2 0 8 7 weeye marka walaalahay waxaan ka codsanayaa xanuunka Ilaahay keenay alxamdulillah rabbil caalamiin sagaal mahad ugu naqaya aan hanti aan ku tago hindiya iyo turku gatoona labadaas aad weeyay yahdeen aanan ahayn waxaan ka codsanayaa dalka walaal dadka walaalahay dibad iyo dal meel joogaanba inay iga soo caawiyaan haaska Khalif Saleeman ayaa iyaduna sidoo kale ka warantay nolosha adag ee waqtigan ay ku sugan yihiin ayaan waxa laala waxaan haysanaa ma jirto ninkii uu naga bukaayo uu naga xanuunsanaya shanta caruur ayaan ugu halkaas aan fadhinaa xaafadaha islaamka ee hablaha jaaraanka islaamka ayaa noo gurmaday oo waxaanu karsanaynaa noo keeray waxa laala waxaan haysanaa ma jiro isna uu bukaa ciyaalkuna waa wada xanuunsanayaan inayna soo caawiyaan walaalaha islaamka ee muslimiinta inayna soo caawiyaan dal iyo dabad inayna soo caawiyaan baan doonaa si degdeg ah noola soo gaaraan ninkana si degdeg ah u qaada la yiraahdo hindiya iyo tukriga marka waxaan doonaynaa wixii aan ku geyn lahayn in walaalaha muslimiinta islaamka uu soo caawiyaan oo noo soo diraan iyo waxaan waxa ku waa ku hayna iyo waxaan siina iyo waxaan ku dhaqtarina midna ma haysano marka walaalayaal waxaan doonaynaa inaan soo caawisaan dal iyo dabadba inaan soo caawisaan baan doonaa si degdeg ah noo soo caawisaan walaalayaal waxaan haysanaana ma jiro jaaraanka haddii waxaan karsanaynaa jaaraanka noo keenay gurigana waan ku caawiyay inaan jaaraanka xaafadaha baan ugu caawisay oo nasiisay ayaamahan bishan aanu joognay bishan nasiisay Zainab Hassan Hirzi oo ka mid ah dadka waqtigaas ku sugnaa goobtan ayaa noo sheegtay in iyadu hoyga si tabaruucad ah u dajisay boyska dayarta ah marka waxa la waxay haystaa malig guriga hadii maxay tahay caawo roosto wa khalas wakaas ay deejifaan ku qoyay ninkana kan salba hayo cunaha ka bashka ay dhinac de ilaahay umadti saw soo saxiray ilaahay mudda waxaan uga barinay ilaahay inuu soo saxiro insha Allah waxna ma haystaan guri male hooy male magaalada waxay ku yimaadeen qariib weeyaan magaalada may joogin oo anaga guriga lan ka masuulahay baan u furnay malaha iyo Zainab Hassan Hirsi ana ugu furay ammaan igu yihiin reer baale birbira kuma qan male umada waxaan ugu baqayna muslimiin dadka islaamka soo caawiya walaalaha islaamka wixii u xiliya inuu soo caawiya Maxamed Bashiir Nur Greek Aerial TV Burco